هم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم. بسم الله وكفى سلام الله عليكم ولا ليال ميل والبو اد جوبتان مدن يال امروين دعالة ادونك ميل والبو اد كجوبتان وحان اذن الله نهي قلب ونكسن هبين ونكسن رئيس الوسارة الدولة الفدرال الصوماليات محمد حسين روبلي درباحة كل الايال قدفتي سيدة حقيقة دا والشرعينا درباحة دا سنوات ارتين قليها فيلا الصوماليا قرب محمد عبد الله فرماجو اي سو صارين انك لكن هدان نهاي بهدا اس ام سي مالمكور ايان كدقني محمد حسين روبلي ان عريري بدن ووجهي دونو ولبنا عريري هدا باللوضي وقيب كمدا عريري اللوض لغي انت ان اقنا يسير اهان رئيس الوسارة وحا لغو قبطي كذر دوس ايه لغو قبطي قعماها ايهانا لقبطي سببت سيداس اللو ايه الين وحاوي كدب مركي اللوغة شكيي ان دولد ده هالهر او دادين ايه قولاه وسيرة ده ايه تلياش عيدة مدى ماشا لغا صور راعينا واردنك عيدة مدى سوماليو وحي تيرا ده جيلو وحا داغدا الولي قادا لكن وحا لغو يابا مالين تاد عين داغدا اما عين داغدا وفبس يقول يرادا معني وحي هرار دن وحو بدلو اما او مقعابو روبلي وحا لغو قلاي دنك عيدا مدا مركا او دمعي عيدا مدا ان او كلافر ديو او مشارات كودا او جوجيو أنك SMC وحان إذن شاكني روبلي إن أوسن جوجين كرين شقادة بيلي ورقدنا مركي بيلي أو أدري بيلي إساقا باهيي مركي باهش عالم كعدين أي سيدي إن شقادي سؤو ودنائي ولا فرماجو ولا بيل ولا روبلي أنو هور إستاقي كرين شقالها عيدا مدى يدولد دا يلوكو بحيناي إلكتروني قدب كاسي ساقا اللاي في وران كاكا سواد اللي لكن ماشا روب للاقا قلي لقا تابطي وحاوي عيدا مدواي اسلامركي تاسي او سميينا عيدا مدي وحاوي اسلامركي تاسي او سميينا عيدا مدي وي قدو دين اسلامركي فرماجو اي نعبيين بي خصب كتا غيرين هلو عليكم السلام ولا هاي مهووس عليا وحير هاي ان شاء الله معني وحنا نلجئ ده ماشي الروبله لقى قالي واحد اذا مضى اول فرماج معني قاركود دي دنا مركي مشارات كوغو انو حكيو او اسكو داي هرتو واغا مركاسو كبريي رئيس الوزراء محمد حسين روبله عيدا مدى كوي نعبا فرماجو ايه كوي جعلا لبابا نوعي دونان ها هادان ايه قبيل كي دونان
markaasay taageereen markii xasan sheekh maxamuud oo ciidamadii burburiyey lagu arkay markaasay u dhamaatay maxamed xuseen rooble dhanka ciidamada hadda aan idinla hadlayno waxaan caddayn karnaa ciidan mid iyo laba marka laga yimaado oo qabiil ku raacaya ciidanka soomaaliyeed meel walba uu joogo rooble way ka soo horjeedaan sababtay uga soo horjeedaan waxaa weeye markay fahmeen inuu kala daadinayo ciidamada mushaar baa loo waayay inta la yidhaahdo kadibna ay kala tagaan qaybna uu kaxaysto wixii qabiil ku taageeraya inta kalena suuqa ay galaan horta macnihii dhibaatada ugu weyn rooble meeshaasay kaga dhacday cid inkiri ka dhaana ma jirto waxaa ku saaray warqaddan hadda la soo saaray warqaddan lama filaan bay ahayd macnihii in farmaajo iyo saaxiibadiisii ay dhankan ka soo gelinayaan qofna uma filaynin annaga laakiin in badan baan la soconay qoraalkeennaan ku sheegnay in culaysyo badan ay soo socdaan haddii aa ku noqotaan qoraal ra-iisul wasaare rooble sawirkiisa aan soo saarnay ciriiri fara badan iyo culaysyo fara badan baa soo socda waxaan ka digayna kanuu ahaa welibana culaysyo kalaha ku soo socda rooble oo bannaanka iyo gudaha kan bannaanka ah waxaa weeye naagtii qaramada midoobay markay timaaday gudaha soomaaliya farmaajo ay la kulantay kiiskii hadda aan ka hadlayay rooble iyo farmaajo labadaba in la kiyay rabaan aan ku dhahay markii farmaajo lagu ammaanay rooblena lagu canaantay shaqadaada keliya ku ekow amni shaqo kuma lihid la yidhi rooble markaasaa la galay dibadda farmaajona waxaa la yidhi shaqayso hawsha wado ani runtaa idiin sheegayaa maxay ku timaaday marka middaan maxamed mursal guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa villa soomaaliya shir saacado badan qaatay saacadihii ugu dambeeyey galay warqaddan intaan la soo saaray saacado badan qaatay mursal wuxuu soo jeediyey uu yidhi mursalaa soo jeedinaya ninka raxweyn wuxuu yidhi madaxweyne dalka badbaado u baahan yahay dalka badbaaduu u baahan yahay waa inaad badbaadisaa fawdada iyo qaska kala daadinta dowladda waa inaad ka badbaadisaa haddii adiga ay kuu shaqayn weydana oo lagaa dhagaysan waayo annagaa baarlamanka fadhina nagu soo wareeji waxba hala yaabin marka waa 1969kii 15kii Oktoobar markii la toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen ah Sheekh Mukhtaar oo guddoomiye baarlamaan ahaa markii dalka uu badbaadinayo oo kale waa yuu yidhi oo Majeerteenka ay dhaheen waa dumaal bahasha nagu soo wareejiya markaas kadib hadda dumaal hadday noqoto qabiil baa dalka gacanta loo geliyay ka dhigan tahay waa la isdilayaa militariga ha qabsado meeshaasay ka timaaday siyaad bara marka loo dhiibayo marka sharciyan ma sax baa warqaddan farmaajo uu soo saaray mise sax ma ahan qodobka 9aad dastuurka kumeelgaarka federaalka soomaaliyeed iyo qodobka 87aad ayuu cuskaday firqooyinkiisa bal aan eegno warqaddan ay wada qorteen soomaalida mayga iyo maxaaga qodobka 9aad ayaan isdultaag ku samaynaynaa federaalka soomaaliyeed waa a ilaa iyo fa qoraalku wuxuu leeyahay qodobka 9aad xilka iyo awoodaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya awoodaha iyo xilka madaxweynaha waxaa ka mid ah a wuxuu ku dhawaaqaa xaaladda degdega ah iyo xaaladda dagaal si waafaqsan sharciga ba isla qodobka 9aad waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ca wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo ka qaadista xilalkooda markii ay soo jeediyaan golaha wasiiradu da waxaa ku qoran wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad wuxuuna xilka ka qaadayaa
أما كلا ديريا حكومة دا فدرالكا هدي أي ويدو عدك كالسوني دا قراها شعبك أي بارلمانك فدرالكا أو أه عد هل ديريا بقول كيبا كنتن لغو دري حل أي وحو حلك كقاضية وسارد وسير الدولياشة يا وسير كحيقين ندا مركو سو جيديو وسير ككوبان حلك الله يسكا ما قادي كرا وسير وإن سو جيدين ايتماد دا قلد لغو قبطا عد حن دبي اوكالي خلد اللوغا قادي شرعيا النقونا فرماجل لجرين روبلنا ان لجرين ف وحو صحيحا شرعيا دا وصو انسحيو بارلمان كفدرالكو سي شرعي اللوغا ديو إلهي با شرعي سمية فرطة أودها دستور كأو شيغا يو أو أهدا أن كودا قرنو أو وطعيقا واكا قضب كساقاشانات أو عسكنا ينكان مدح وين مية هاي فرماجو مسمى أهن تاسي مدح وين حسن شيقا نوشاقا إنو مدح وينية سو كوية هاي مدح وينها إنت مدح وينك لبدلا يو waxaa jagada haynaaya qodobka 20aad baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida gudoomiyihiisi uu garow ka sheegay madaxweynaha markaas jooga ilaa ay kan kala la dhaariyo oo lagu bedelo the same professor Chawaria isagana qoray baarlamaanku wuu shaqeynayaa ilaa ay kan kala la dhaariyo dalku firaaq ma gali karo macnaheedu horta sharci hadii la yiraado waa sidan hadaba maxamed xuseen roble رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية محاكاة لتوء كل دقائقين ما أنت مجالة مقدشة دقال باردعي دقال كاسي ما بوص الله يسكوها يستاع دادك موضوغة ميا بوص الله يسكوها يستكلية دقال كاسي موصنا هين دقال كاسي والي سكو صوحوص قنبضي بوصك الله يسكو دقالي نمبا كردنتي إسلام با ku sheeganeysay maxkamad bay tagtay maxkamaddi markii dambe waxay ku tiri islaanta waa habar gidir booskan adigu ma lihid agoontaana loo dhisaaya hadda ma fahmaysaa maadaama aad ku qabsatay 18 kun qaado agoonta idinku $18,000 bixiya maadaama la idinku qabsaday maxkamaddi sidaasaa lagu soo dhameeyay islaanta marka mar walba banaanka intay soo istaagto lacagteedan ay qaadatay qaylini way ooyne mooryaan ay keensanay qashqashaad inaan la dhisin markii dambe ciidamo booliisa la geeyay ay ilaaliyaan ciidamadii booliiska waxay noqdeen garabka Roble marka markaasaa farmaajo wuxuu amray anay hadda runtaan ku sheegayaa odowaa yuusuf raage ciidamada militariga geebaa layr meeshaasi boos dhisid ka weyn waxbaa ku hoos jira yaa haddii tuutaa dowladda la isugu soo gambanayo gee sidaasaa militariga lagu keenay xalay la soo dhoobay nimanka booliiska ah qaybo ka mid ah ayaa marka tuutaha adeegsanaya qaranka rasaasta markay bilaabatana macnii weerar iyagoo ah tiimka Roble meeshaasay ka soo galeen as booliis wadadaasay soo mareen xabadana saasay ku bilaabatay waxaan u malaynayaa in lagu kala baxay oo lagu firdhiyey horta dagaal hadday noqotana qofna gacmihiisi lama haysto qofkii dagaal raba gacmihiisu way furan yihiin waxaana daliilku ugu filan maantay dagaalkii dhacay boos uu ka weynaa ee laysugu soo hoos gambaday dagaalkii farmaajo iyo Roble horta maanta meeshaasaa ka aragtaa ciidamada meesha ay jiraan meeshaasaad ka aragtaa annaga marka ciidamada aadan ugu dhex jirnaa askari walba marka uu kuu sheekeeyo wuxuu ku leeyahay sarkaal walba Roble duulaan nagu ah annaga macnii askarta mushaarkiini waa la joojinayaa haddii lagama maro waad ogtihiin maanta haddii la yidhaahdo farmaajo waa nin mareexaana haddii farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud hawiyaha la yidhaahdo ciidanka hawiye kala bar iyo kasii badan waxay taageerayeen farmaajo
لأنه مدحوين حسن شيخ عيد مدو تاغن بو يرني كي بقول دولار ان ربين غرغ هويديسا اد مركا سا اوغي ما دام مركا دغال هداي نقطتنا ميشا سا كتسال قادنيس ما دام بشير غوبا او مغعابي فاد ياسين ان خلك قادا او يري نسا دولان لوغو يهي او معني اف جنبي شيكدا ايو اكيد اذا عدي اي قبصدين وسيرك حندوبي امنيغا معني بلا سبب شرعي دارو خيلكا لوغا قاداي معني بيل لا سمييي خيلكا ان لوغو قادا لاغا قادا لا اسكو دايايي حد الدل مركي اف جنبي لوغو سمينايانا ميشا لاغا ويرارا اي شي وخا لاغا ويرارا انتليجنسيغا او معني سردونكا امنيغا مالييدا ايا لاغا ويرارا امنيغا هدان كو دهو غودها كو جيرتا وزارادان اريمها غودها اي وزارادا امنيغا هل وسارد او لبا لغا دغاي واي وسارد اريمها غودها اي وسارد امنيغا هل واي لكن سوماليدا لبا لوغا دغاي مركا هدان كو دهو امني غودهنا وي كو جيرتا هدان غودها كو دهو امنيغنا وي كو جيرتا تن افرادنا وخا وي اذا عدا مركا اذا عدينا وو قبصدي امنيغينا وو قبصدي او وو بدلي هدانا سيدو كلا معنيه انتليجنسيغي و مغعوداي سردونكي محابنا مالييده مالييديا marka dhiiqa ku noqotay talyaashii uu la shiray way ka wardiiday mailiyada hadii macnihi bangiga adduunka waxaan adduunka dhiiba bayla ay ku aamineen hadii macnihi ay mari lahayd had in wala sumay hadii la sumay qof inuu ku bedesho rabe laakiin madde manninki uu nool yahay si looga qaadana male markii lala shireyna wuxuu caalamka ku yiri war adiga ninkaasi iyo farmaajo toona u moos friisanaysa shaqadaada wado marka macnii wixii maadaama uu magacaabayo taliyaha gobolka Banaadir Nissan adna si magacaabay u leeyahay goobbe oo uu ku soo jeedo Farxan Qaroole taliyaha booliska gobolka Banaadir oo Saleebana qaybta booliska uu ku soo jeedo Ciise Rati oo Abgaal harti Abgaal ah taliyaha ciidamada xooga uu ku soo jeedo taliyaha shub oo taliyaha asluubta xajar uu ku soo jeedo marka ninka waxa la yiri marka waa in garbaha la qabtaa baarlamaanka intaan la gaarin koor waa in garbaha la qabtaa sidee garbaha loo qabanaya waa mar caalamkiina uu ka raali yahay in roob le garbaha la qabto oo la tusay gardaradiisi oo la yiri shaqo aan shaqadiisa ahayn buu faraha la galay ilaan dalka madaxweynuhu leeyahay gudoomiye baarlamaan buu leeyahay isagana waa ra'iisul wasaare isaga wixii loo igmaday buu ka soo tagay maxni madaxweynuhu shaqadiisu ku jiraa caalamka saasa loo sheegay oo dawladda macnihi mar walba garab taagan wayna garaysteen ilaan moogtahay macnihi dawladda gacanta baa lagu hayaa laakiin nimankan dastuur bay fiiriyaan qodobada xeerarka yaa qodobka ku xadgudbay yaa qodobkan shaqadiisa haysta nin walba shaqo leeyahay wa marka maxamed mursal uu dhahaayo awl point yaan u hayay wasiiru magacowday wasiiru xilka qaaday bila sharci wasiiru magacowday isla isaga dhaariyay isla isaga ansixiyay haddii ma adigaana goosanayay ma adigaana goobaysanayay ma adigaana goosaaranayay ma isla adigaana cunayay waxni awoodi baarlamaanka awoodi madaxweynaha kulli ma waxa isku darsanayay macnihi raisul wasaaraha wasiir koobaad maya qodobkaas waa loo hayay oo tii warqada mursal uu ka soo saaray ii soo jawaab la yiri ilaa hadda ma soo jawaabin marka maadaama doorashadii oo socotana macnihii la burburin rabo ee wasiir macnihii laamiga amniga loo soo socdo wuxuu ku yiri in oo adiga dalka badbaadi ama anaga fariisanayna marka mursal sidaas u leeyahayna wuxuu wacday oo firinbi ku dhuftey baarlamaanka baarlamaanka oo dhan hadda macnihii way rahmayeen waa la wacay already diyaar waay oo waxa weey hadii maxamed xuseen rooble uu isku dayo haduu dagaalab isaga marka laba u furan now waxa u furan sida garbaha looga qabtay adiga doorashadaasi lagu xil saaray wado walibana doorashada haday dhamaato oo dhamaystiranto adiga ofaa tahay waay macnaheedu raisul wasaare ma tid warqada saasa ku qoran wana tan aan ku sheegay aan ku dhahay roble rag la tali waxay ku dhaheen warniyo adiga 4 sano dambe musharaxaan ahay maadaama aad dhahday raisul wasaare ma noqon doontid kursigan beenbeen yaan lagaaga qaadin governo sacad haday ku taagan tahay shaqadaada qabso waa tii loo sheegay baan ku sheegay
صوتي تاي نن مدحوينها لا ترتمي الدونو او معنيه مدحوينه كلا ترتمي الدونو ده رئيس الوزراء كمان دجانا مدحوينه حقيقة وايد له مركا اي تسال مركا ويرسوف في زو انا يقول جدا كجرا مركا بين بين ان جقدر لا يجا قادو ما اقران كرو واكو معنيه من تدايا لكن مرور بينا نجوين وان اوجه ورقد هذا الصباح لنا محاكو قرن قنتي إسلام مركي ودما يسترتو شقديسي فيري وانين مشار للسيو كنترادا حتى ميلا خارو حلوغو سوقري وسيرك كوبان يعني رئيس الوساري مركا لغو ده هايوا لغويني لكن وسيرك كوبان لو قد واحد دريمي سا معني هوسا لغو ديقايا مركا إسلام مركي شقديسي ودما يسترتو ايا اي ودما تيوا انت هذا اللو دري حتى لكن يسوي قعمها لغا قبطن بول با لغا ديقايا waxa lagu yiri waxna ma magacaabi kartid adiga ba ana ku soo magacaabay waxna ma magacaabi kartid waxna ma ridi kartid yaa la og arintan waxa la og gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka la og farmaajo kaligiis handicap waa wuxuu sameeyay maan waxaan waya yaa kala tolo waxa la og international community ga la og islaanti UN ka markay timaaday ee farmaajo dib u amaantay way la ogihiin waxa kale too loog mareykanka ayaa la og inaa fahamtid isku day warka siduu yahay labada dhinacba uu ay xalmayna ba sheegayna macnihi waxa la og mareykanka loog waan kuu sheegay waan kugu celceliyay waxaan ku dhahay war ingiriiska nimankan iyo masar ayuu gadaal ka riixayaa ethiopia ayaan dhaweyd inay dalka ka baxdo ayaa laga dhaadhiciyay abi waxa ka dhaadhiciyay baan ku dhahay kooxda murugo iyo macluul laakiin murugo iyo macluul iswaan bay ahaayeen hadda waxaa soo baxday ethiopia ka bixitaankeeda cidda ka shaqaynaysay soomaaliya in ay ahayd roble iyo garabkiisi qaybtan nabad iyo nolol la yiraahdo ingiriiskan uu taageeray markii ay ogolaatay ethiopia inay ka baxdana ingiriiska digniin uu soo saaray uu yiri Soomaaliya sidii Afghanistan inay noqotaan ka digeyna sa intaan idin kugu sheegay studio laakiin Ethiopia di markay fahamtay roble iyo markay sameeyay macnihii ilaa Ingiriiska wuxuu dhalay ayaa abi markay dhinacaan u yahay la fahmay Ethiopia di way baaqatay markay bixitaankeeda awl way duubanaysay way joogsatay gobolladan waxay joogtaa koonfurta Soomaaliya inta badan gedo bay bakool dhulkaan ay joogtaa way problem marka internationally in gacmaha laga xiro waa wax laga soo shaqeynayay muddadan oo dhan la tusaayay warqadan uu magacaabay hada qas waaye sidaan sharci dawladeed ma aha ra'iisul wasaaruhu shaqadiistan ma la lahayn baarlamaankiina waa la tusaayay shacabkiina waa la tusaayay meesha ugu dambeysa ee la tusay waxa weeye ciidamada waay marka ciidanka hadii lagu tuso adii bariya ku dagaalamay tusaale ku qaadaan ku dhahay dagaalkii maanta dagaal diyaarsan buu ahaa roble iyo farmaajo meesha ku dagaalamay wax boos la ma jiraan xabada la isku shubay military iyo niman booliis oo xirtay oo qaybta roble ayaa dagaalamay oo qabiilahan u dagaalamay marka hadii xabada ay bilaabatana horta ciidanka meesha uu jiro iyo dhanka waxa badda u riday waad arki kartaa xabad ma cid baa laga celinayaa maya cid walba gacmeed way furayeen أهل السنة والجماعة شيخ شاكر يؤذي محمود أيان رجينا يا إن أي سو جارين قبل الله ذبح ضد بعو حيدها يين أهل السنة هو كي اللودي بي ويسون نقطي إسكو داي وجري إسكو داي وجري أو قلانق القصية لكن صعدها صو صعدها كتجا يان هذا مش صوت أبا حيان هذه سويدي ورقدها مركي صوبها waxaan kala toon ku sheegay raisul wasaare roble account-kiisu wax kuma jiraan xilliyada la faa'iideystana waa hadda oo kale kiiska igraan tahliilna kalaan faaruq waaye farmaajo iyo roble in hoos loo dhiga awalba way ku heshiiyeen ila meeraysa in la geliyo heshiiskoodu uu ahaa laakiin haddii macnihii la isu isticmaalayana dhinaca kale iyagana way rogeen waxay dhahaan ceeb baan dhigaynaa annagana ha ragga gadaashaada jooga ceebo badan ay dhigeen baan annagana soo bandhigaynaahe tii waa tii macnihii laga baaqsaday isku soo wada duub
waxaan ku sheegay ra'iisul wasaaruhu maadaama xilliyadan oo kale kala guurka lagu jiro heshiisyo la soo galo shirkada lala heshiiyo akawnada macnihii la buuxsado hadda nin ra'iisul wasaaraha oo waddan afrikaan ah bangiyada macnihii ku yaala caalamka way la soo xiriireen waxay ku dhaheen ra'iisul wasaare akawn aan kuu samayna akawnadii marka lacag kuma jirto kama hadlaayo $1,000 iyo $100 ya lacagtii looga bartay malaayiintii lagu shubi lahaa ma jiro gacmahana waa laga qabtay oo heshiis ma geli kartidaa la yidhi marka mushaarkiina yaa dhiibaayay farmaajaa dhiibaayay bayla iyo farmaajo waa hal qof wasiirada mushaarka sida loo siiyo askariga wasiirka iyo askariga iyo jananka kulli mushaarkooda nin walba koontadiisa loogu soo ridaa ee qof qof loogu dhiiba ma jiro ra'iisul wasaaraha isagana mushaarka uu ku shaqaynaayo koontadiisa loogu ridaa mushaari waay laakiin ra'iisul wasaaraha tahay golaha wasiirada intaanoo lacaga sii meesha kama jirto hadda macnihii bayla wuxuu sameeyey nidaam uu i m f ta kula shaqaynaayo war yaanan kugu daalin marka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble lacagna ma hayo nimanka kenyatiga waxay sameeyeen wax la yaab leh waxay ku dhaheen $400 million oo dollar baan ku siinaynaa dowladdan jajabi hadda laakiin waxa afka lagaaga ballanqaadayo nimanka reer galbeedka ballanqaadkooda qalbiga calooshay kaasoo ridayaan hadda ma fahmaysaa lacagaa waxaa laga tusay macnihii zoom waxaa lagu yidhi $400 million oo dollar gacantaa ku dhigtay ninkaan hadda n g o lu ahaa gaalkacyaa ugu dambeeyay n g o-gii gaalkacyo ayuu soo dardaray waad ogtihiin kii ugu dambeeyay markii la magacaabayayna baydhabuu joogay isagoo tiika wasiirkan cadaaladda gaashan la sare cabdiqaadir nuur jaamac ee u dhashay mailand uu shaqadaas siiyey waa tii marka la magacaabay mashruucaasi kow baydhabuu ka degay reer baydhabo janaay qalbigay ka taalle markuu lahaa markaasay ahayd marka macnihii $400 million marka la tusay heshiiskiina ma geli karo sacuudi hadduu tago heshiis qalinkiisa ma shaqaynaayo ilaan sacuudiga ma ogtahay lacag xisaab aan lahaynaa layska qaataa waad ogtihiin cali geedi iyo cabdillaahi yuusuf waqtigiisa marka nimankan waxay tuseen waxaad joogtaa waqtigii nuur caddaad joogtaa nuur cadde noo noqo haddaan hawiyo nahay bay dhaheen hadda nuur caddana aakhiruu jiraa waqtigii nuur caddana maanta lama joogo 2021 la joogaa nuur cadda waxaa saaciday baarlamaan iyo guddoomiye iswata ayaa garab taagnaa aadan madoobe ayaa ku qataarmay cabdillaahi yuusuf oo u hiilinayay sheekh shariif oo maxaakiim ahaa sidiiyaana jabuuti dowladda lagu geeyey shabaabna baydhabo gacanta loogu geliyey laakiin annaga faalladeena waxaan ku sheegnay walaalka la yidhaahdo maxamed xuseen rooble wuxuu guulaysan karaa qalqalna uu gelin karaa dowladda marka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gacanta uu ku haysto iyo baarlamaanka majoritigiisi kuwaasoo hadda la safan keligii taliya farmaajo aniga saasaan idiin sheegay bikaas baarlamanka wuxuu yahay baan ogahay aniga iyo guddoomiyaha haddii dhinacay la jiraan haddii khalaanqalkan uu jiro kaasaa guulaysanaya sida doorashada meesha codadka ay u badan yihiin mar walba raxaweyntu ay badan tahay ay u guulaysto waa battle ground raxaweyn marka maxamed mursal sababta keentay 8 February intaan la gaarin mucaaradka hawiye u badan markii turkiga ay joogeen mursal ay kula kulmeen sababta matoorka ay u saareen taasay ahayd oo ay u lahaayeen 8 February haddii la gaaro adigaa madaxweyne ah raxaweyn weligeed madaxweyne ma noqon 2 sano oo kaamil aan kugu dhufanaynaa mursalow adiga madaxweyne noqo dastuurkana waxaa ku qoran haddii mursal uu madaxweyne noqdo guddoomiyaha baarlamanka 30 maalmood kadib waa inuu waddanka jid waddo u dhiib u bixiyaa aadan madoobaa taasi lagu gaaday oo waxay ku dhaheen 2 sano adaa dalka haynaa inta ka dhima aadan madoobaaba roonaaba bikaas aadan maroobe 5 sano ee cabdillaahi yuusuf ama 4 sano maba dhammaan ma ogta laakiin tan way dhammaatay 4 sano aadan madoobe oo macnihii sanad iyo u dhiman ama 2 sano ayay dhaheen saaxiib muddo eelaayow eelaay u dhalay 30 maalmood gudaha doorasho ku qabo jabuuti sukaykeen waa marka 200 iyo
يعني كونتون الشباب دولة الشيخ شريف وكسو دراعي الشباب كان هاد الدولة كجرو الباب دولة وكسو قلو شباب السقورة مركا حسن لو قصو دبي شباب ضد هذا نايو كيري مركا وحنو لجي ده الشيخ شريف شيخ أحمد مركا عن كايمان مرسل مركا مطور كلا ساراي هل كان لو صعدو وحيا هاي إيجا فرماجي نعدان كاها ويساري ويسو ما إن أي كساران بيهبين إن أي كساران بيدونين هذه ما سارتي محاقف كلا وساري سار مركا أي كساران صدن ما المود قدود إن أي دهان بارلمانك إنتي كوك عيان لعقسيان إلايو إلايو قدالي دورشد دك دك قبو هدي كلا هدي كبو اللي بدلاي إنك اللي بدلاي لها شريف حسن وها دوميو دو بارلمانك ويبوتي أرنتي إياد هايد أنك اسم سيا كدقني ور مرسلو يا ويلك عنداني يا ويلك يا ويلك ها ويكو عين ربان ها دودي مركا دانتو دا إيقاران جران جرباتاي سيدياد فبروري مركا لح ساعة بيني ما مودون تين ميسا أمدون منين إياقا ويقودون تين مركا بحاشي تركيا كسوا باللابطي مرسل معني لغو سوا باللابي سيدياد فبروري كهر سيدياد فبروري للي مادي ومرسل مركو ديدين داد دي لالو دياري قريو قدقنا معني بون دير اكتي كقوري 15 مي مدحتو يدا او قلي رقي الدلي لحتا ان كدقني سي لو خارج يدو ديدي تيباي كتو سين وحي دين نيو ربهان مر هذا ما فاهم ايسا چانس باد حد هاي ستا التنبو سي اكام بياتو لكن تلياني قرعو دا وقتي ويس بدلا مركا حد مركا يا قاشان بورا وحا قاشان بورا مرايكنكا قرمدا ميدوبي قدر تركيا إثيوبيا إريتريا فرماجو فاد ياسين محمد مرسل إيوه عيدا ماذا قاشامن ماشا معني اللي قد دلينا الروبلة وا عيدا كوايمك هدي مانت عيدا روبلة اللي جيري لها وحبو قصي كاري لها بدا لكن عيدا كي مركي يقدم بيسيو اسكو دري مركي سيو هذا عيدا كي لما تسكر الروبلي وحيلين كان بربورين ربا المشارك انه ديدي ربا ميا روبلي واتن ما انت حبضا يكوشو بين ما انت مركي واتجابة دي يقدم بيسي وقاديقو مركي سيدي الدقال ودعوك عيدا الدقال لما يسا قعميدا لما هيست ويلكم تو جهنم قفكي الدقال ربا لنبشا ويلكم عيدي الدقال لما كدا لكن وحان كوشي غايا هدي الدقال و دعي ماغو سقال إيه طبانكي فبروري حبادة أكرلا إسكام مريناي من نقونا يسو أنا تاسان كو شيغا وركي إنو أنا وايدين عبدينا حبادة أكرلا إسكام مريناي قير إيو معني عبدكريم قولي الدوشة اللي جام مريناي رجع حبادهيناي كر أريد ألاي حبادة مشا قاينا يسو هدي حبادة فرماجو مركي عبد الرحمن عبد الشكور عبد البوباء ودها اي كانت بريث مركو تاغنا عبد قيديد وتليفونك ودرسناي فرماتي قعمها لهي عيدمدو ولا سوكعي غرغركا يعني قريها ودعا هلكي حبط سغال جير دعا ولا سوكعي عيد قعنت قبطي وحي اهاين قورقور لفته جرين يا غود لاو يا عمر فينيش با قعنت قبطي وحي لو يري فرماجو انغا كولا هيسنا هذا ما فهمي سه وحان إنا دمين كرتيد وان أبنه لكن نمان كان ماشي أسعودان وحاوي دنبيل الدقال إنا يكون دهان حسوق وقيستي إن أديق الداقد أكب حديد ما ترتمي كرتيد بي دبجوغان نيو بحشان وان حيالة دينينا وليبا وحالو دري عردك نيك اللي يرادو اللفتة قرين أدا عردك لقب سالي عبد البوبا ساسو كبت بادي قددكنا ساسا لقدوغي doorashadan roob la sidaas macni lagu wareejiyay awooda amniga doorashada intaas markaas loo dhiibay ka hor isagu xataa doorashadu ma haynin cadaaladnu way ahay doorashada in loo dhiibo roob la sababtay tahay madaxweyne musharaxa in loo dhiibo isla doorashadan isagu abaabulo macni adiga la gooso adigana goosaro adiga la karso adiga la cun waay marka farmaajo in doorashada laga qaado saxda yahay هدوسا مشرح حين سيدا بروفيسور جواري وشاقينا
مدحوينو هدوس المشرح هاين ويحويري ووادي كرا دور الشر لكن هدو مشرح ياي تيساقا بالربيع صحواي مركا مركاسي وحاق عانتا قبطي رقان هدان يدين شاي ستوب بالي جوجي جوجي وحاد جوجي سا وحاد جوجي سا دقالك جوجي نمان كان وحي ربان انت يوحتو توران اوودا لأكوسي ديسي دولدة اكور رفتت ميتكو عدد دافو ميتك اي ربان اني سورتان ويقدران عالمك هذا واقع هذا حسوق وجيستي ها كان السايد بيدوني يعني نيو ستوب بالي ما كان ساكن عنده لقبت فرماتو لكن تو كذا أنا ويكد وانت هاي وهاي واحد بدن ولقو مرقاتيجي حد جذبيه فر بدن رابلنا في سد يسي إن دين علو وعيه ودن الرئي ولا أركي هذا هدي لا إسفر صارو ليس جاء بيل ما يحبطه هذا كل شيء هذا يحبط بالله بتو وحن يدي شيء ضفك حمر دجن معني جدتك يماله يبارك عند جان الله هيدا سيد يا صلا وحن معني ماله قط جابي عن الحين والله بالله والله سكوف صحيا بشير قابه الله مجعابي السج قلوا كجرا قلوا كسر مجعابا نسا إنا يوررام بيسكوف ده مكاري كران تجابه ده كوبادنا مانتي هاي problem حقوق قبان كرا مركا هدي اد مقلي جرتي وا بول ما مقشي بول كرسمي قا هواي قراه وسيرة ده والرئيس الوزراء محمد حسين روبلة وقراه وسير وسير كوبات أما الرئيس الوزراء وياي ما أنت قميص ياهي قميص تهور كرم كي ويل وياي كي كوري كرم كي ويل وياي وادك وقده وهذا قراه وسيرة ده يا دولة ده معني قلبا قلا قده قراه وسيرة ده دك وقده الرئيس الوزراء وقده وين كروه ما أنت قميص وياي قوله وسيرة ما كل مين ما شيرين قوله وسيرة الجبل هذا ما مول الجبل هذا هو الشيران قميص كسته محي وشري وين كوي رابلة إيوه ما أعرف كيس الدولة الفدرال كارم بلوه كارم كدي لوه معناه إذا ماشى صوحة كجرتها وسيرة أنت بدن مرة أحسن الرابلة مرك وهدو هدي شكل أي فماتو وان إصدادنا إنا يدهم بيدريا برلمان كورتي marka wasiirana gacanta kuma hayo raisul wasaaraha ciidankana isaga isku diray daraad way u roonaayeen oo waxay islaayeen markay sa arma qaar macnihi arma roble roble laakiin markuu taabtay mushaarka ciidamada markuu taabtay lacag laga ma dhiibi karo koontada ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ilaa aniga aanan ogeyn waxay dheer marka keenya in ciidamada Soomaaliya la burburiyo heshiiska ay soo siisay ayaa rais wasaaruhu ku dhaqaaqaya tolaayay ciidamada xataa qabiil kuwi ku taageeri lahaa majority-goodu markaas ay ka wacdeen maxay ka dhigan tahay marka maxamed abdullahi farmaajo iyo roble maye kaliya dagaalamaayo maya baarlamaanka iyo gudoomiyihiisi iyo farmaajo oo awoodii madaxweynaha ku taagan cugsanaya qodobka 87-aad iyo qodobka 9-aad farqadiisa a ba macne a ba e a da fa awoodaha xilka qaadista iyo magacaabista taliyaha guud ee ciidamada inuu yahay tiiba gacmaha ka xidhay marka waxa la yiraahdaa adiga fadhi mushaarkaaga qaado maxaa laga sugayaa marka warqadan warqadan ma la iska soo saaray maya waxa laga sugayaa in uu macne ama dagaalamo laba u furan ama inuu dagaal sameeyo xabad bilaabo xabad hadduu bilaabana waa ku sheegay welcome to jahannamo waa cid loo diiday male way ama in uu macne doorashada bilooyinka hadda bilaabatay markay dhamaato boolnimadiisi uu ku baxo marka mushaarkiisa bilooyinka inuu qaato no other way warqadan waxay ka hortagaysaa xajaar taliyaha booliska in xilka waan ka qaaday u dhaho asluubta taliya shub inuu yiraahdo xilka waan ka qaaday maadaama ay la shaqeyn diideen awalba inuu ka qaado rabay isaga farxan qaroole oo uu rabay inuu xilka qaado macnihii warqadaasi
iyo wasiirro kale iyo bayle macnihii sida xindubay lagu sameeyey oo kale dhaqdhaqaaq oo dhan. Raxaweyn waxay dhahdaa ha dhagdhagaagin, ha dhagdhagaagin. Waay warqadda macneheedu waxa weeye ha dhagdhagaagin, ha ha dhagdhagaagin, don't move. Problem marka waxaa lagu sameeyey waxna ma magacaabi kartid, waxna ma casili kartid. Marka adiga waa fadhina nin fadhiya ahow, haddii ay sii waashid dagaalantid xabadda militariga kugu shubaya, haddii aadan dagaalaminna buulnimadaada ku dhammaysanaysaa. Macnaheedu waa sidaa, haddii ay sii waashidna baarlamaankana wuu ballansan yahay, toosaa xilka lagaga qaadaya, doorashadana way soconaysaa, qadar guuleed baa wadaaya. Macnuhu waa sida. Halow, maxaa ku dari lahayd daqiiqadii? Salaamu calaykum walaalkay, waa ku salaamay adiga inta ku dhagaysanaysaba. Horta waxaan ka xumahay magacii wuu dilay oo maanta uma malaynayo aadanow habar gidir dambe xil ma dhiibanayo, waa ifaansama ma maqli jirtaa anoo xumaa xuni cun yaa kiyaa ka taagan meesha annaga maanta markaas dhahayna runka anaga waa uhan weynaa dadkaan weynaayaan ku jiray oo isdhahaya maanta talow habar gidir magacii iska dhaqi doonta mooryaanimadii iska dhaqaysaa waa xaggee lag waa cir ciiryaamo ka timid cirkii oo ciiryaamo laga cir la sugaayo ciiryaamo timid waay faansama ilaan faqa isma doorshee xaalkiisi uu ku noqday roob le magaceenni waa dilay magaciisa ha dhinto waay faansama hurda la-aanuu nagu riday wallaahi inaan been kuu sheegan dadka hurdi waayaan ku jiraa annaga dagaal ma rabno waxaawaa dad muslimaanahay dhiig islaameed ma rabno in la dad la dilna maba ahanbo sharcina maba ahanbo waay faansama roobla hadduu xaq hadduu raadinayo qof xaq u raadinayo aniga xaqayga ii raadiya aniga laftigayga xaqa iga maqan muu ii raadiya xaqayga waay faansama walaalka miskiina lagu dilay xamar oo waxba galabsan muu ii raadiyo maxaa dhacay ma dadkan ka duwanaa ilaan dadana o ii xigaabe xaqiiqda markaan ka hadalna waay runta markii lasu sheega waay walaalkay waay faansama marka roobla faataad ugtiisa meelha la fadhiisto annaga gunti xira ma rabno waay faansama maalintu uhura kenyata macawisyaha u xirxiraayo u dhintay kahor u dhintana laakiin maalintaas u dhisii dhintay oo shacabka soomaaliyeed ciisa ku wada dhufteen annaga nin kenya iyo balaayo wadatana dee ma rabno walaalkayo waay faansama warqadaasoo baxday adiga maxaseed u aragtaa oo gacmaha ka xiraysa ra-iisul wasaaraha waa istaahilaya nus waay waaba lala soo daahan qabaabo runtii markaan adinka hadday habar gidir tihiin ra-iisul wasaarihiin hadday gacmaha laga xirayso u dagaalami maysaan waa yaa ugu dagaalna annaga doqon maannahay maxaa dhacay waaba nahaleeyabe magaciiba naga dilee yaa u dagaalamaayo maxaa ugu dagaalamaynaa ma ii sheegi kartaa waxa meesha yaaloo lagu dagaalamaayo ma isleedahay meesha laga qaatay waa ciidamada markuu yidhi ciidamada mushaarkooda anoonan ogeyn lama dhiibi karo meeshaas ayaa magacaabi kartaa hadde ogow aadana waxaawaa xaqiga feeriga ka dilaacay xaq haddii la aamuso feeruhu ka dilaacaa waay faansamaan wixii la aamusanayay hal mar asagaa iska shafay ma u dagaalamayan ciidanka aboo nin kasta maanta ciidanka sharafay leeyihiin fiiri mel kasta mushaarkiisu qaataa waxaan kuhe gabdhihii soomaaliyeer waxay gaareen ay leeyihin waryaa ma waxaa tahay haramcas mise gorgor maba rabaan nin kale waaba diideenbo waay faansamaan gabdhihii ciidankee la aroosaaya xaqiiqda markaan kuu sheego waa sharaf usoo yata ciidanka soomaaliyeedna waa dad waa qaran waay faansamaan qabiil wax ma taro waa laga tegi taas hase yeeshee ogow mid ogow walaalkayo waxaa waay roob le waxuu isdhigay jid xunuu isdhigay may fahant haddaa su-aale weydiinaysa waa ay weydiin kartaa anaga fiiriway ma arkaysa baarlamankii in loo ballamiyey oo loo rahmiyey hadduu iswaalana baarlamanka lagu sugaayo taaseed u aragtaa warqadan marka lasoo saaray maasha allah waa wax fiican aan ku irno roobla dambe ayna buu qaska markuu bilaabo waay faansama maalintuu qaska bilaabay xasuusa maalintii nimanka godadka qodanayeen oo la yiri war kasoo bixi nimankaad meesha uu yidhi waa kasoo bixinaya ay sii fadhiyeen aan ku yiri oo geela la qalinaya maalintaasu fitnada ay taagnayd maanta ma ahan xaqiiqda markaan rabno fiiri gadaal u xasuuso u jalleecso middeeda kale aadana ogow dowlad la-aan dowlad xunaa kuu dhaanto aad iyo aad bay u maadsan tahay gabadhaasi ee studio ay naga soo wacday qof walbana fekerkiisa meeshaan cid loo diidayo ma jiro mucaarad iyo muxaafidba annaga dhexdhexaadaan ka nahay laakiin waxaan caddaynaynaa marka sir yaraan dhiibaynaa daraad siraan dhiibnay sirta daraad aan dhiibnay waxay ahayd maxamed xuseen rooble dhadhaabo culus iyo cidhiiri badan inuu kusoo socdaan sheegnay waa soo qornay qaar baa macnihii cadiifad qaaday markaasi soo caytamay laakiin
waxaan ka hadlaynay warqadan ayay ahayd. Haddaba culayska Roble ma warqadan kaliyay ku eg tahay waay? Su-aash maya. Culaysyo kala u diyaarsan oo loo diyaariyey oo hadda aanan sheegaynin. Awoodihiis hadda waa la dhimay, laakiin marka dambena dhaqaaqa ayaa loo diidi doonaa. This is fact. Maalintay soo baxdaba haddii doorashada uu sii wado shaqadiisa uu ku toosan yahay iyo hadduusan ku toosnaynba, waxa weeye culays badan oo kale ayaa u diyaarsan, kaasoo indhaha aasaari doontaan haddii tallaabo ka duwan Roble uu sameeyo. Waxaana waa wax la dejiyey oo diyaarsan waay, wax hadda laga doodayo maan. Igraan Tahliil filinkeeda eeyaa cunay, walaa Farmaajo walaa Roble cid rabta in lasoo bandhiga ma jirto. Laakiin warqaddaas saasay ku soo baxday, warqaddana warqad in badan laga fiirsaday oo weliba shacabka Soomaaliyeed inta badan aanay filaynin in dhinacan laga soo gelinayo ayay ahayd, waana laga soo geliyey wayna isku dhammaatay. Walaal baa soo waxtamay, kolley qof aan u diidahay ma jiro. Walaal laifaa ku jiraa, maxaa ku dari lahayd? Walaal laifaa ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd? Walaalkaa isagaa ma hadlaayo, waqti badan ma jiro. Warqaddan marka meeshaas loo cuskaday waana warqad baarlamaanka uu daba joogo iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu daba joogo. Culaysyada kaloo imaan doonaa waa maxay? Culaysyada kaloo imaan doonaa hadda ma sheegayno. Sida kan daraad aan u sheegnay, markuu soo baxaan haddana idin dhihi doonaa culaysyo kalaa soo baxayso idinma dhihin. Haa, marka Baytal Cankabuud aan ku soo qoray daraad, Baytal Cankabuud kor iyo hoos, Baytal Cankabuud iyo ciidamadii Itoobiya bixilaana waa la hakiyey. Haddii xabad uu isku dayana Roble, ciidan kale oo gobol looga dalbaayo ma jiro. Ana hadda idiin sheegaya, ciidamada magaalada Muqdisho jooga waxaa xabadda ku ridaaya odowaa Yuusuf Raage kow isagaa ku bilaabay, warkaas isagaa meel iga qora. Because dadka uu u socdo inuu jagooyin ka qaado, odowaabaa number one ka ah, Farxaan Qaroolaa number one ka ah, waxaa number one ka ah Taliye Shub. Xabadda kow iyagaa ku bilaabay. Asluubtana xabsiyada kaliya ma ilaaliyaan sidii dowladda, asluubta dagaalka way galaan hadda. Ciidamo waalan bay leeyihiin, kulli way dagaalamayaan, eeda loo qalabeeyey. Marka dagaalka hadduu bilowdana, horudhiciisi maanta natiijada ka dhalatay, beebayaashii matoorada laga duqeeyey oo macnihii banaadiri aaggaasi lagu shubay hubka, sidaas ayay natiijada ku dhammaanaysaa. Ciddii dagaal rabtana gacmaha way u furayeen, walaa Farmaajo walaa Roble, laakiin Baytal Cankabuud ku jiraan. Annaga marka haddaan raxweynahay, Sheekh Mukhtaar Rogow Cali Abu Mansuur ayaa la damcay in lagula daarto. Mukhtaar aan soo daynaynaa inta raxweynteena loo sheegay, Habar Qadiijana la rabo in la qabsado, ciidankii lagu qabsan lahaana uu yahay kan raxweyn, iyagoo doonaya Habar Qadiijaan weerarna inay dhahaan Mukhtaarna, ma iyagoo doonaa inay dhahaan Mukhtaaraan soo badbaadinaynaa, laakiin Habar Qadiija u socda, ciidankan lagu duulayana raxweyn uu yahay. Mukhtaar markay u galaana in albaabka ay ku toogtaan bay doonayeen, markaas kadibna ay dhahaan raxweynay Mukhtaar Rooba waxaa toogtay Farmaajo iyo Faad Yasiin, sidaa raxweynta ay kulliga dagaal ku gasho, marka ay garab ugu noqoto jaranjar ay ka dhigtaan. Arrintii marka in badanaan ka dignay, welibana eedda waxaan dusha ka saarnay nin layiraa Yuusuf Xasan Mursal iyo niman atabaacdiisa ah oo weliba jufo is-urursatay ah. Waxaan dhahnay waddadaasi meesha ma jirto, waddada Injineer Saalax iyo aqoon-yahanada warqadda ay ku saasaareen baa saxan. Roble haddii uu doonayo inuu noo soo daayo Mukhtaar Rooba ay daacad ka tahay, meeshaan sawiraa taxan. Igraan Tahliil 48 saacadood u qabtay Mukhtaar Rooba Suldaan Sagaar oo gurigiisa loo dilay, Cabaas Raaji ninkii dilay Dabla Caydiid oo ra-iisul wasaaraha ku qabiil ah, Kabtan Cabdalla oo tabakaaymadow lagu dilay, Axmed Dowle oo nolosha lagu gubay, Ilaahay baa wax gubee. Waxaan dhahnay idaacadda sida Igraan Tahliil uu yiri 48 saacadood waa in kiiskeeda loo soo bandhigaa, loo soo jawaabaa. Nimayow, haddii Roble uu run sheegayo ha noo dhaho sidaas,
مختار وين أفرتني سديت ساعدات جوده هذا واحد الله يستلص صبنا دجا وينو نادها تاسا هي الله أقول في عنا دبل عيديت عباسراج نكي دلي وين أفرتني سديت ساعدات عدالة الله مرسيا نادها كابتن عبد الله كيس كيس أفرتني سديت ساعدات سلطان سجار عدي دشي أفرتني سديت ساعدات وين لك أنا أحمد دولة عدي دشي أفرتني سديت ساعدات وين راجو كنا ويلشي قال جدود اللي جود دلي أفرتني سديت ساعدات ويلشي بلغلي اللي جود دلي رحويين أفرتني سديت ساعكوي قال كعي اللي جود دلي رحويين ده حبان جلبسن أفرتني سديت ساعدات هنور ده لكن وويرة رايا أو إكران محاو ويرة رويس ماشة يكون إيران تاعي ده أوكتاعي وأوكتاعي أما يكون دمطاعي ماشة ما ويرة رئيسي مختارنا ويرة نقص مركا نين نور بعد دلي غطا مركا وحنا وشاكني أرين تاسي هذا مت دقل إمريفلة ودهاي ما أهن عقل سليم أنا ما أهن السديدي بالربا إللي جود له مختار هدي وير ماشى وكرنا عقوه هيستاب الدليل كرادي كركوي سو وير راد دليل كجوجو واتان لاين مركا عند دليل الربا إلا مرانا مختار روبو ياي مركى ميديا عن كرنا واقني مختار روبو عد وهاد ليسا روبل إيشجو ميديا صفريستي شاق أفرتني سديت ساعدات كيس كيسي وإن معني لا صوب بندقى صوبت الله هيست إيشجو ده هاي ما أركتين مايا مرك واحد صدام جرن جربي ياي مرك كل لي رحويتي الإسلام ولا السيرة يا ماشي اللي جسوا قل لا إذا ما دنا دنا عاصة يا هاي دبولا صارنا نجا ويا إذا ما ذي قرنك أو شلي معني لما بيوت كجري شك كجري أرمى روبلة أرمى فرماجة لها مرك ويري شعر أنا جا أنا أقولين لما ديبي كرو مرك كاسة قدام يا روبلة هيدا بح حبنا ما يصير سديدي طبعاً كا ما آمن سنة جد جا أمني جا إن مارك يسي معني سيدي أول وريت هذا الله جوسه صار إلى يسوق إيمانه أيه وركاسي مرة أنا شايعي أمرك الدم الرع واي روبلنا حير إلى لين تقول جد ما يجور ربي فرماجنا حير إلى لين تلا بده وحلو وضي مرن يقعد دقاشن قفل بقى إثبت بادي وكيس كاس إت صار هذا القاضي يسأله مجرم كده هذا كذي هل كاسون كده ما ذي هذي لا صار هذا القاضي أنا ويسكو وير راين بس لبده دون كده عدا هين كحاجة كبيح لكن روبل ماشى لجوج جلي وعيدا ماذا يبرلمانك هل كاينو جوكتو محمد حسين روبل قربها يلقها وكحريه هين مركا ودقاقنا وأنا سجينا عمل كان إلهي درتي أقبو محايا لميك هذا عمل فليس درادي إيبي وأركيا صحيدا نتبطسو صفرك وأوديري هاي حمول كان إسكيري صوبتي تايكابد لفولي دونا ميت أدقويان ولا ليال نفتان ليسو ديبي ليس مسيني حدي موقال كان موقالك حيقا كور نالك لقاطة أم نالك لوايو قبر دانا نكسو أفجر أي دقيقة هلو ولا شيء محاكو داري لايد لبا دقيقة هلو مقل مجرى ولا شيء هدي اي مقل يسد هلو قبل ان يصوع عديان ربائنا كان السيول لبا دقيقة وكبح ايا هلو هنرجينا يا هلو ما مقل يسا وهي هي محاك قدر الله يترى إيقاك وحاكو وارون سادو شاكتاي وقتي هورتا الرهوب لو كلميسينا يي حدي الله دهانا او مختار رهوبو خلاو واكو مقلا يكو سعو لا بدك بوبسي هلو walaasha siyada telefoonka oo ka go'ay waa ka xumahay marka aan ku cilinayay si aan chance u siiyo biin ilaahi bari maxayse ra'yi baa ku jiray anoo ka bixi raba qofka ra'yigiisa mucaarad iyo muhaafid baa in la dhageysto fiican walaal dhameystir maxaa ku dari lahayd aadan roble en uu galgashay arintaana markii hore badeecad ma ahayn dadka in cadaalad qaybna loo sameeyo qaybna leen aan عدالت لو سمعين هرتا تاسو وحي اهيد مد ان شرعي دبال مرسم ان دن تي سقار كابونا كاعر كإكرام ادي اد ان تان كالي مكتار روغونا ان وحي اهيد ارين لو مره ان معنها لك عيو ديقل يمرف لئن لك عيو او
lagu kiciya ay ahayd oo iyagu ay inay dilaan ay rabeen bay ahayd. Tan labaad wuxuu ahaa mowqifka uu ku dhawaaqay oo yiri mushaar lama bixin karo, taas horta weliba toogatay, taasaaba u dhammaysay oo waa saad u sheegtay. Marka Roble gacmaha in laga xiro aad bay u fiican tahay, sharcigiibuu ku tuntay taliyaashii iyo wuxuu usoo socday ciidamadii xilkan ka qaadaya magaciisi dafdafdafdaf, wuxuu mooda sharciga in layskaga qultuman karo, macnaha saasuu mooda. Dhinac buu kasoo galay, hadduu daaqad kasoo galay, sharcigaanuu soo jiray Soomaaliyana way sii jiri doontaa, wayna soo jiri doontaa. Isagaana ku baxaya, laba daqiiqo ku baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaas iyada ra'yigeeda, ma arkaysa macnihii sida ay u gudbisatay, jasaakallaa khayr. Qof walba ra'yigiisa qof loo diidaayo male. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, wixii soo kordha qolka studiyaha SMC xaaladaha. Haddaan nool nahay oon fayownahay oo dhibaato kale aanana gaarin, waan is arki doonaa. Asalaamu allaahi calaykum. Fardowsa.